halkan idin muuqda waa hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waxaa haatan si toos ah ugu socota doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaali maanta shan kursi ayaa halkan lagu dooran doonaa waxaana u sharaxan toban xubnood khudbado ayaa laga dhagaystay labada kursiga ugu horeeya oo u tartamaya laba xubnood oo ay ka mid yihiin zamzam iyo shariifo hadda codeynta ayaa si toosa u socota 88 oo mudanayaasha baarlamaanka koonfur galbeed ka mid ah ayaa jeedinaya ama codeynaya codku waa qarsoodi guddoomiyaha baarlamaanka ayaa bilaabay koonfur galbeed ku-xigeenadiisa ayaa sidoo kale goobjoog ka ah dhammaan xildhibaanada oo guddoomiyaha ku sheegay ee 88 mudane ayaa halkan maanta ku codeyn doona sidoo kale waxaa la codeyn doonaa 4 kale oo kursi oo maanta loo qorsheeyay in 5 kursi halkan lagu doorto koonfur galbeed ayaa noqday maamulkii labaad oo gudigala arrimaha doorashooyinka aqalka sare guddiga doorashooyinka maamul goboleedka koonfur galbeed ayaa wada howlaha doorashooyinka sidoo kale ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyay waxaana la wadaa ama lagu gudi jiraa codeynta xubnaha aqalka sare universal ayaa naga daawan doontaan.